bismillaahir rahmaanir rahiim website-keeni halkan inoo joogay inagoo ku soo darnay our first media query waxaan u baahanahay inaan ku soo darno media query kale oo ah inoo hagaajinaysa navigation-keenan already content-geeni si fiican ayuu soo baxaya waxaan u baahanahay navigation-keena ka shaqeyno waayahay waxaan tagaynaa marka screen-ku ay gaadho 480 iyo ka yar maadaama ay content-gi bedelnay waxaan u baahanahay oo kale inaynu bedelno our navbars navigation iskeena so marka ugu horeysa waxa aynu sameyn doonaa weeye navbar class kala dhaho oo inoo haya navigation keena eediisa ama anchor tag class kaas anchor tag isku dhex jira eed hadaan ka hadlayo weeye waa kuwan bogga hore html css ama kuwan waxaan rabaa inaan ku sameeyo marka ugu horeysa display none marka 480 shaashadu gaadho kuwan iga qari soo hadaynu tijaabino waa in refresh kareyno already meesha ka baxeen marka inagu ma rabno inay meesha ka wada baxaan iyagoo dhan waxaan rabnaa inaynu mid soo reebno navbarka oo dhan uusan meesha ka bixin soo waxaan isticmaalayaa CSS 3 feature la dhaho not oo aan ku soo qaadanay CSS basics-keeni soo waxaan leenahay navbar not laakiin dhammaan anchor tagiska marka laga reebo first childka marka laga reebo maahan inta kale oo dhan display none soo hadaan refresh kareyno wuxuu kaliya deynayaa first child oo ah bogga hore maadaama bogga hore uu yahay kan ugu soo horeeya haddaan kan last child ka dhigana sida CSS-kii hore aan ku soo baranay wuxuu deynayaa ka ugu dambeeya oo ahaa js oo ah menu-ga ugu dambeeya halka aad isla fahnay okay inta markaynu marayno waxaan doonaynaa inaynu ku soo darsanno hal span oo halka calaamadda yarada drop down-ka ahayd ah ama hamburger menu sida u taqaaniin okay dhinaca CSS kan yareynaya halkan waxaan ku soo daraynaa navigation ka dhexdiisa span soo xalina span-ka ayaan xidhaynaa waxaan u baahanahay inaynu gelino wax la dhaho drop down ama calaamadaha yaryar saas oo kale ah okay hadaynu tijaabino wax isbedel ma aragno waayo span-kii meesha uu ka baxayaa sida darteed waa inaynu kor tagnaa oo aynu span-kana aynu same class siinaa href-ka soo xalinahay navigation eeda iyo span-kaba ha ka dhaxayso featureskan oo dhan inay baadhinkoodu bataa waa inay colorkoodu nooca ahaadaa waa inuu display box ahaadaa soo haddaan refresh karayno span-kii halkaas ayay ka soo baxda soo waxaa ujeedaa first child iyadaa meesha ka noqotay already boggii hore meesha ka baxa sababta uga baxayna waxa weeye waxaynu dooranay face of child ayaynu dooranay halkan sidaa darteed haddaynu rabno inaynu labadaba deyno waxaan leenahay face child oo ka tegayna waxaan dooranaa face of type ayaynu dooranaa rule kala dhaho first child waxa weeye navigation-kan kiisa ugu horeeya maahna kuwa kale oo dhan iga reeb laakiin markaad doorto face of type waxa weeye ankarka wax allaala wixii ee ku abtirsadaa keeda ugu horeeya maahane kuwa kale oo dhan qari waliba ee ah laakiin navigation-ka ama span-ka wax saameyn ku yeelamaya aan refresh kareyno waxaan rabaa inaan step by step u faahno wixii okay boggii hore uu soo baxay waayahay si aan calaamadan yar u geeyo dhanka midigta waa inaan class u sameeyaa soo span-ka waxaan u sameynayaa class la dhaho right soo halkan aan imaanayaa waxaa wixii media query ka horeeya class-ka waxaan dooranayaa la dhaho right wax kale ma waxaan leenahay float aad dhinaca midigta soo haddaan refresh kareeyo nice halkaa waxaa ka soo baxay calaamadan yar iyo bogga hore haddaan ballaadhiyo already calaamaddii meesha ku jirtaa laakiin kuwii kale way soo gelayaan kuwanna waa xanqariyey marka screen-ka shaashadu ay gaadho 480 stepka saddexaad aynu qaadayna waxa weeye calaamadan maadaama aysan ahayn tii ku habboonayd sida baynu u raadin karnaa calaamadda ku habboon okay laba siyaabood baan ku sheegaya siyaabada koowaad waxa weeye computerka haddaa qortid character map waxaa kasoo helaysaa dhammaan characterska computerka ee unicode-ka just waxaad sameynaysaa tan oo kale ku dhufanaysaa taasoo kale marka double click siisid koodhkeeda ayaa kuu soo baxaya unicode-keeda ayaa qaadanaysaa waad copy garaysanaysaa waxaan oo dhan tusaalahaan weliba waxaa la doortaa CGUI marka fartana waa inaad say nooca ka dhigtaa soo haddaan kan oo kale dul istaagno mid walba waxa u taagan yahay calaamadda aad dul aragtaan E105 soo aniga halkaa maba soo marin waxaan sameeyey website-kan aan galay
waxaan qoray Unicode of character of hamburger menu calaamada yar ee hamburgerka waxaan rabaa inaan sidaa u soo copy garaysan karaa laakiin waxaan rabaa calaamadeeda inaan isticmaalo intaan aan qaadaya waa character Unicode ah copy ayaa leeyahay calaamadan oo kale waxaan tegayaa bogaygii hore halkan ayaan ku paste garaynayaa soo haddaan tijaabino inay wixii shaqaynayaan kale waxaan ku soo noqono bogaynii hore yes calaamadii wata shaqaynaysa haddaan yareeyana already calaamadii way shaqaynaysaa stepka saddexaad aan qaadi doono already markaan ballaariyo waxa u jeedaa in calaamadii weli meesha ku jirto marka waxaan rabaa calaamadan markaan shaashada 480 maraysa kaliya inay muuqato laakiin mar raba in mar walba saa muuqato anoo computer weyn kaga jira soo aan ku noqdo koorkeeni class baan u sameeynaa halkan laftigeeda display none waa dhihi karaa anoo right jooga laakiin right-kan waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo kale u isticmaalo halkan waxaan kusoo daraynaa class la dhaho gear class la dhaho display none that means haddiisan ay media query-gan aysan ka soo bixin oo aan ruleskan aysan aadan active ka dhigin by default ama asal ahaan wuxuu noqonayaa inuu u soo muuqdo mid none ah soo haddaan refresh garayno oo bogeeni hore ku noqono already gearka halkan uu ka baxay sidoo kale marka 480 shaashadana ku yaraado uu ka baxay soo waa inaan halkan imaadaa 480 markii soo gaadho sidoo kale waa inaan dhahaa dot gear class kala dhaho display block refresh yes wuu joogaa gearki laakiin haddaan ballaariyo shaashada already ma joogo sababtoo ah by default waxaan idhi iga qari laakiin marka shaashadu 480 soo gaadho haddaan shaashadan yareyno fiiri already marka 480 ka yar tahay unbuu soo muuqanaya inta kale oo dhan muuqan maayo ama la siman tahay yes 480 okay marka taas waxaan ku xalinaynaa gearkeena ku soo darsano bogeeniina hore samaysano insha Allah casharkeena dambe waxaan ku soo daranaa JavaScript code kaasoo oo marka gearkan lagu dhufto ay soo baxayaan navigation-kii aad iyo aad u mahadsantihiin wabillahi tawfiiq